muqdisho waxay ka soo kabanaysaa burburkii dowladnimada iyo dagaaladii sokeeye sanadihii ugu dambeeyey waxaa kobcayay horumarka dhismaha iyo dhaqaalaha ee caasimadda dalka waxaana soo badanayay maalgashiga guryaha dabaqyada dhaadheer iyo dib u dhiska laamiyada caasimadda farqiga u dhaxeeya shirkadaha dhismaha ayaana laga dheehan karaa daaraha muqdisho shirkadda dhismaha Buruuj ayaa kaalin hogaamineed ka qaadatay dib u dhiska caasimadda iyo soo celinta bilicdii muqdisho tayada iyo quruxda dhismaha waxaa udub dhaxaad u ah tayada qalabka lagu dhisayo khibradda aqoonta injineerada quruxda naqshadda iyo waaritaanka cimrigiisa intaasina waa tiirarka ay ku taagan tahay shirkadda dhismaha Buruuj oo ku suntan hal-abuur iyo hufnaan shaqo waxaan magaalada muqdisho ka fulinay mashaariic iyo dhismayaal waaweyn kuwaasi oo ay ka mid yihiin xaafadda Daarusalaam oo ah deegaan si casri ah loo dhisay laamiyo iyo apartments kala duwan hawlwadeennadeennu waa kuwa ku qalabaysan aqoon khibrad hal-abuur iyo karti ay hufnaani ku dheehan tahay si ay u xaqiijiyaan in ka badan filashada macaamiisheenna waxaan ku faraxsannahay in aan kaalin hogaamineed ka qaadannay dib u dhiska muqdisho waxaana mar kasta naga go'an in aan hormarino bilicda caasimadda iyo Soomaaliya oo dhan annagoo adeegsanayna halbeegyada tayada iyo farsamooyinka dhisme ee ugu casrisan caalamka